muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Gabagabada tartanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Laascaanood iyo kan gobolka Sool iyo bahda isboortiga. Warkan Laascaanood waxaa ka soo diray wariyahaya Muqhtar Cabdi Jaamac. Tartanka orodada 800 ee mitir iyo sidoo kale 400 ee mitir oo muddooyinkii u dambeeyay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galabta lagu soo gabagabeeyay garoonka Cabdi Bilaa Cabdi, waxaana ka soo qayb galay xiritaanka ciyaarahaasi maamulka gobolka Sool, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland, mas-uuliyiin ka socday dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonya uu hoggaaminayay gudoomiye Cabdirasaaq Siciid Saalax, iyo sidoo kale dadweynaha oo tiro badan kuwaas oo soo daawasho tagay tartankani. Goreen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyay tartankani. Sidaad hadda arkayseen, waxaan soo gabagabeynay galabta orodadii oo markii hore aan samaynay 400 iyo 800 ee mitir oo ahayd Israel Reeb, waxaa nasiib u yeeshay inay u soo gudbaan 16 ciyaartoy 800 iyo 8 iskuul oo arday ah 400 mitir. Sidaad arkayseenba, waxaa 800 ku guuleystay dugsiga sare ee Nugaal Secondary arday ku socday oo waliba score fiican ku orday, halka 400 mitirna uu kaalinta kuwaad galay Hubeyb oo ka socday dugsiga sare ee Muuse Caalamiin. Halka waxaa inoogu soo gabagabobay orodkii 400 iyo 800 mitir ee loo qabtay bahda waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka Sool. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa ururka Soonyo, gudoomiyaha gobolka, meeyarka degmada, mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii qaybta ka qaatay, sidoo kale taliyaha qaybta booliiska oo tartankan intuu socday runtii markastaba dhanka amniga nagala shaqaynayay. Sidoo kale beritoole waxaa dhici doona ciyaartii finalka oo iyadana lagu bixin doona prizeskii iyo biladihii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa orodyahanadii da'da yaryaraa ee markii ugu horreysay gobolka Sool runtii orod noocan oo kale ah amaba arkay, waa markii ugu horreysay ay noloshooda arkaan, runtiina minido wanaagsan keenay. Mas-uuliyiinta ka socotay dalada Soonyo iyo sidoo kale barasaaku gobolka Sool ayaa ka hadlay ahmiyadda tartankan u leeyahay dhalinyarada. Walaahi galabta sharaf weyn bay noo tahay, anagoo gobolka u joognaa howlo shaqo, inaan la kulanno tartankan orodada ah ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sool. Aan ugu horeyn kelmadeyda koowaad waxaan mahadnaq iyo bogaadin halkan u marinayaa sida ay u shaqeeyeen bahda sportska gobolka Sool, degmada Laascaanood ka howlgalay magaalada caasimada gobolka. Waxaad arkaysaa in sportskii ay soo gashay ruuxi warkaa hargeysa oo ku haynay, iminkana markaan la nimi waanu ku aragno markhaati ayaanu ka noqonnay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalka, halkaa ka sii wada, waan idin garab taaganahay. Waxaa maanta noo soo xidhmay oo maalin Khamiisa waanu ku sugannahay caasimada gobolka Sool Laascaanood garoonka Cabdi Bilaa Cabdi, orodkii muddada soo socday ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyadoo kaashanaysa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha amnigaba. Sidaad arkaysiin ama arki doontaan TV-da hadii la yidhaahdo, maanta waxaa inoo soo afmeermay orodkii aynu muddada sugannay oo ahaa 800 mitir iyo 400 mitir. Waxaa garbahayga taagan raggii ka qayb galay tartankan ama ku guuleysteen ama yaan ku guuleysan ayaa taa ciyaaryahanadii dhalinyarada ahaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaan mahad iskale Ilaahay ka sokow maamulka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo guddigooda hawsha gacanta ku hayay. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda gobolka Sool oo runtii muujisay dadaal aad u fara badan oo tustay ama indhaha caalamka ama indhaha dalka ku soo jeedisay ciyaarahan ka socda garoonka Cabdi Bilaa Cabdi. Muqhtar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.